ma aqbali karno in dowladda soomaaliya ay inaga qaado canshuurdhan afar doollar halka kilogaraam ee qaadka mirowga oo aynu u dirno soomaaliya waa siday tahay cabashada iyo dooda ganacsatada qaadka ee dalka kenya wasiirka beeraha ee dalka kenya matikalinturi ayaa shaaciyey in siddeedda bisha soo socota ee mey ee sannadkan heshiis cusub oo dhanka qaadka ahi ay la geli doonaan dowlada federaalka ah ee soomaaliya wuxuu xusay in beereleyda qaadka gobolka meruw ay cabasho badan ka keeneen dhuufinta qaadka mirowga ee dalka soomaaliya iyagoo dhibaato kala kulmay xagga canshuurta oo halka kilogaram ee qaad laga qaado lacagdhan afar dollar keya ayaa maalin weliba usoo dirta soomaaliya konton tan oo qaad ah iyada oo ka hesha malaayiin dollar bilweliba halka dowladda federaalka ay sidaasi oo kale iyaduna ka samayso lacago malaayiin dollar qaadkaasi ganacsiga ee dalka loo keeno lacagtaasi malaayiinka doollar ee kenya ka daldalato gudaha dalka soomaaliya waxay u adeegsataa horumarinta dhaqaalaha dalkeeda caafimaadka waxbarashada iyo adeegyo kale halka qaadka loo soo dhoofiyo soomaaliya ay bulshadu ku qabaan dhibaato caafimaad mid dhaqaale burbur ku yimaado qoysaska iyo sidoo kale amni darada oo uu ka qayb qaato waana sidaa ay tahay waxa ay kala faa-iidaan labada dal ee soomaaliya iyo kenya soomaaliya ayaa ah suuqa ugu weyn ee qaadka kenya loo iib keeno iyadoo cunusta qaadka dhibaato badan uu ku hayo qeybaha kala gedisan ee bulshada soomaaliyeed su-aasha ayaa ah <متضين> إلا إيه غورما أيه سوماري أهاد دونتا سوقة أغوين إيه دراجس لو إي كينو تاسي أو مستقبل سي كل ديسا ملايين جيرال كا سوماريات سي سند ولي با عبد الفتاح محمد عثمان شبال تي في مقالة مقدشة <موس> انترنت بلاس وأذيك أي معميشو كهي لكران انترنت فايبر أه أو حواري سويا هي لبعتن ميجا بايت بير سكن أين لا سودان رسيف رأي كجران إنكبضن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كو هذا البلاجه